Waxbaahinta maamulka gobolka Sareer ayaa maanta waxay booqdeen qoysastan yar oo habeenimada xarad dab ku qabsaday duuleedka magaalada Caynaba. Dabkan qabsaday qoysaska dayarka ee reer guraaga ayaa geysan wax khasaare nafeeda, balse waxa uu khasaare xoogaa soo gaarsiiyey dhammaanba xoolihii iyo guryihii ay lahaayeen qoysaskani. Waxaana ugu horeynba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sareer uga warbixiyey khasaaraha uu geystay dabkani. Qaar ka mid ah qoysaska ay dhibaatadu soo gaadhay, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii ay hore u saameysay abaartii adkayd ee ka dhacday dalkan Soomaaliland. Dee waxaan u sheegaynaa dadka ay qusaysiiyo wixii haddii beda keli yahay adeebka araggooda iyo muuqooda ma maqlaa dee reerka in loo soo gurmado aafo aafadaas oo ka dhacday xalayto reer soo hooyada iska soo nabad hooyaday oo ay dhibaato la kulantay marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliland iyo hay'adaha masiibooyinka inay arrimaha dee wax ka qabtaan oo meesha aafadu ka dhacday wax ka qabtaan waayo dee waa tiim la isaga gurmad jiray dee ayaa meesha ka dhacday reerka anigu soo haraystay dee waa aragtaana waxba meesha ma joogaan marka waxa weeyaan anagu waxaan leenahay Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland iyo hay-adaha afooyinka iyo hay-adaha qarankaba in dee reerka loo soo gurmado masiibooyinka dee waa la qaybsadaa dee dadku isaga gurmadaa hadday madaxweyne tahay hadday tahay dee shacabkaba hadday tahay waana aragtaano dee waxa u nooli ma jiraan hay-adaha masiibooyinka iyo kuwa kaleba waxaan u sheegaynaa in arrintan wax laga qabto si degdeg ah gurmad loola soo gaaro reerkii islaanta waa arkaysaan waa tabcaan iyadii waa dhiigga goosatay waxa weeyaan dadkii kale mid waliba saasuu ayda ugu baydhay waxa weeyaan meeshaa wax ka hadhay ma jiraan dee marka waxaan meeshaa leenahay gurmad islaamnimo ka geysta ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay bari saaxiib ku-xigeenka gobolka Sareer Nuur Qaasim Qodax iyo mas-uuliyiin kale waxayna xukuumadda Soomaaliland hay-adaha caalamiga iyo dadka muxsiniintaba ugu baaqeen inay gurmad degdeg la soo gaaraan qoysaska dayarka ee reer guraaga waxaanahay gurmadkii imika yimid halkan waxaan soo gaarnay goobtii masiibada ka dhacday reerka dab qabsaday sida arkaysaan xoolahii deesa la sheegay laba tiriyo badhaadhiyo afar tiriyo isugu jira waxa ka haray meefafka halka toban dhammaan hay-adda qaxoontiga iyo madaxayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay-adaha maxalliga ah iyo hay-adaha caalamiga ahba waxaan ku codsanayaa inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah reerka ay ku dhaceen aafooyinka ku dhacay ee masiibadu haleeshay inay la soo gaaraan deeq degdeg ah iyo gurmad degdeg ah masiibadaas oo miisaankeeda leh masiibadaas xalay maqaysaqdi dhahayd ayaa reerkaas oo iska nabad soo hoyday oo afar qoys ah oo adhaygii yar yaraa abaara ugu soo duugay isku dardarsaday ayaa dab qabsaday dabka qabsaday waxaa laaliye wuxuu reebay abeeraati ma jirto xukun eebay ku dhacday laakiin waxaan leenahay waa inaynu u soo gurmano dadka sidii wax loogula soo gaadhi lahaa maanta waxa u haray waa intaasoo afar reer lagu leeyahay markii dabku qabsaday dad maataana way iska ahaayeen markii dabka ku dhegay habeenimo ilaa 12 habeenimo sabtigna way ahayd dabkaasina meel allaaliya meel qadarka ilaahay uga yimi ilaahay baa de garanaya meel uga yimi iyagu waxyaan wax daba noo dhowaa ma jirin waan iska saasixanay dabkaan wax ku cunnay waa iska baktiisanay dexaalay isaqdii dhuxunba waxaas ku dhacday masiibadaas markaa masiibada waxaan leeyahay dee weyn ummadda islaamka iyo xukuumadda iyadaba iyo hay-adaha aafooyinka qaranka waa inay dee si degdeg dadkan wax loola soo gaadho waayo maanta wax iyaga laftooda u cunaan baanay ahaynba xoolay waa kuwaas way ka dhaqaaqeen wixii ilaahay abaarta uga reebay waa taas guryina olida way gubanayaan guryina kale ma salabaan cilmi siciid salabaan kiiko wararka star tv magaalada Caynaba.